السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أجل سنتابة يا الميل كسود دون أن يقلس عطان وهبي نمار بعاء بشاقة نيسي قليس كوبي يسود أن سنة دلابة كوني يلوي الله تنكا وضبطة برامج كان أكوم أقل دون تان نوحا كاميدا دولدة إيتوبيا وكل واقع هذا المقضي قوسيا يجب يوليبا إني يسكودي بتيك وحا على دقال لما يا إيه جب هذا كسو هرجيدا يقود هم بحالة ودن كيتوبيا مقالو ينكو قبضنا ولغو سور رغي بندو يا عاصمة ودن كيتوبيا رسو بحالة ديدا او قصان عاوه ايان سوق دونا jabhadaha la dagaalamaya dawladda federaalka ee dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay kooxda OLA oo sheegay inay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Itoobiya magaalooyinka waaweynaha oo lagu hareereysan yahay ayaan guud ahaanba barnaamijka ku soo qaadan doonaa kuna falanqayn doonaa iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo xiriirka u jiray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyadoo u muuqato in guud ahaanba ay isku raaceen maamul goboleedyada dalku in ay xiriirka u jiraan wasaaraddaasi maaliyadda mana cadda in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee mudane Xamse Cabdi Barre ay guud ahaanba xilligan xiriirka u jireen sababta ay wasaaraddaasi xiriirka ugu jireen iyo weliba tallaabadaasi ay qaadeen maamul goboleedyada dalka ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada aan ku bilownay xaaladda waddanka Itoobiya ayaa weli qasan waxaana ay u muuqataa in kooxaha jabhadaha ee ka dagaalamaya waddankaas Itoobiya TPLF iyo OLA ay ugu tunwan yihiin xilligan ay mar kale khalkhal weyn ku abuureen magaalooyinkii waaweynaa ee ku yaala waddankaasi Itoobiya magaalooyinkii ugu badanaa ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya kusoo rogtay bandow aan la socon karin magaalooyinkan oo ka mid ah magaalooyinka ku hareereysan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa ka mid ah Kombolja, Deze, Woldeya, Debre Birham iyo weliba magaalooyin kale oo caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa kulaalaya taasi oo loo arkayo in kooxaha jabhaduhu ay ugu weyntahay kooxda TPLF ay xilligan khatar badan gelinayaan magaalooyinkaasi iyo weliba magaalada caasimadda ee Addis Ababa guud ahaan dagaalku waxa uu si xawli ah uga socdaa xuduudka Tigreega iyo Axmarada iyadoo la soo sheegayo wararka qaar in kooxda TPLF ay xilligan u soo gashay gudaha deegaanka Axmarada isla markaana maanta ay u suurta gashay inay la wareegaan magaalooyin ama tuulooyin hoostaga magaalooyinka Weldeya iyo weliba Lalibela kuwaasi oo qarka u saaran inay gacanta u galaan kooxda TPLF guud ahaan waxa ay u muuqataa in xaaladda waqooyiga waddanka Itoobiya ay qasan tahay iyadoo shacabka ku nool caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa xilligan ay dareemayaan cabsi weyn oo ku aadan in kooxaha jabhaduhu ay mar kale khalkhal iyo weliba cabsi ka abuuraan magaaladaasi oo ay dad fara badan oo guud ahaanba lagu tilmaamay inay yihiin dadka ugu badan ee hal caasimada ama hal magaalo ku nool qaaradda Afrika marka laga tago waddanka Nigeria inay yihiin waddanka Itoobiyana waa waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaraddan Afrika waxaana uu wajahayaa xilligan xaalad aad u adag oo dhanka dagaalada iyo weliba colaad soo taxnay tan iyo markii uu xilka la wareegay ra-iisaraha haatan xilkaasi haya Dr. Abiy Ahmed walow Abiy Ahmed oo waddanka weli ka maqan yahay waxaa la filayaa inuu maalinimada berri ah uu dib ugu soo laaban doono dalka isla markaana uu wax badan ka hogaamin doono dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya iyo weliba xaaladda dalkaasi ee qasan dad badanna waxay aaminsan yihiin in dowladda Itoobiya ay luga fiican ku taagan tahay isla markaana aanay waxba u noqon doonin in kooxahaasi jabhaduhu ay ku soo dhawaadaan caasimadda iyo weliba inay khalkhal geliyaan magaalooyinka waaweyn ee ku hareereysan caasimadda waddankaasi Itoobiya iyadoo la xasuusay in sanadkii hore ay kooxahaasi jabhaduhu mar ay ku soo dhawaadeen caasimadda isla markaana ay dad fara badan oo ku nool caasimadda haboogu badnaadaan kuwa ajaanibta ah ay magaaladaasi isaga huleleen isla markaana guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigaya kooxda TPLF iyo xilligan rugaal celiskooda ay kusoo rugaal celiyeen xukunka waddanka Itoobiya inay kusoo dhawaadaan caasimadaha iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha deegaanka Axmarada iyo weliba kuwa ku hareereysan caasimadda ayaa waxa ay warbaahinta dunidu ay sheegaysaa in TPLF xilligan ay ka awood badan tahay sidii hore isla markaana ay u muuqato inay mar kale qabsan karayso magaalooyinkaasi isla markaana ay mar kale gelgeli karayso caasimadda waddankaasi Itoobiya Addis Ababa dowladda Itoobiya ayaa warkaysa warbaahinta dunidu gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee ugu waaweyn yihiin CNN, Al Jazeera iyo weliba BBC du inay buunbuuninayaan kooxaha jabhadaha ay kasoo horjeeda isla markaana ay si cad u taageerayaan kooxahaas iyadoo la ogaa in telefishinka weyn ee caalamiga Al Jazeera uu baahiyey muuqaal uu ku sheegay in magaalada Weldeya ay la wareegeen kooxda TPLF arrintaasi oo aan waxba ka jirin balse dowladda Itoobiya ayaa wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya ama xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya mudane Tulu ayaa waxa uu sheegay in shacabka waddanka Itoobiya looga baahan yahay inay hubka qaataan isla markaana ay dalkooda iyo qaranimadooda midnimadooda guud ahaanba ay difaacaan
hadalkaasi oo dheeraa isla markaana uu telefishinka waddanka ka jeediyey waxa uu sheegay in waddanka Itoobiya ay kusoo duuleen kooxo qawlaysata iyo weliba kooxo doonaya in ay waddankaasi khalkhal iyo amni darro geliyaan, lamana oga manuuca rabaabin dadkaasi iyo cidda uu ula jeedo, balse waxay u muuqataa in kooxda TPLF iyo weliba dadka taageeraya ama waddamada taageeraya oo Masar ay ugu tunweynta iyo weliba reer galbeedku uu hadalkaasi ku socdo. Guud ahaan dowladda Itoobiya iyo weliba wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in shacabka Itoobiya looga baahan yahay inay hubka qaataan oo ay iska difaacaan kooxahaasi uu ku sheegay qawlaysatada. Hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta ayaa loo arkay inay xilligan muujinayso in dowladda Itoobiya ay quus iyo niyad jab weyn xilligan ku jirto marka la eego muddadii dheerayd ee ay dagaaladu ka socdaan dalkaasi Itoobiya, weliba dadaalladii nabadda iyo dhexdhexaadinta ee la doonayay in kooxda TPLF iyo kooxaha oromada iyo weliba kooxaha kale ee dowladda ku kacsan lagu soo xero geliyo, arrintaasina ay u muuqato in buuggeedii xilligan u laamay. Haatan anigana go-aan la yaab leh oo ay qaateen maamul goboleedyada dalka ayaa guud ahaanba waxay sheegeen inay xiriirka ugu jireen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradaha maaliyadaha ee shanta dowlad goboleed ee guud ahaanba waddanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay xiriirka u jireen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasi oo warbaahinta u xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Warqad ay ku saxeexan yihiin wasiirada wasaaradda maaliyadaha shanta dowlad goboleed ee kala ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ayaa lagu faafiyay baraha bulshada. Warqaddaas waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo 30 bisha Agoost ee islamarkaana ay guud ahaanba joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku eedeeyeen baalmarista heshiisyo hore inta ay wasaaraddu kusoo laabanayso xayndaabka sharcigaana ay guud ahaanba xiriirka u jareen wasaaraddaasi. Waxay tixraacaan usoo taxeen heshiisyo wadartashi iyo wadar ogol ay ku tilmaameen oo ay horey ula galeen wasaaradda, kuwaasoo kale ah heshiiskii Addis Ababa ee Sebtembar 2019, heshiiskii Kismaayo ee Novembar 2019, heshiiskii Kampala ee Desembar 2019, heshiiskii Nairobi ee Januari 2020, iyo heshiiskii Muqdisho ee Agoost 2020. Waxaana guud ahaanba wasaaraduhu ay sheegeen in ay xilligan xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyaddu weli kama aysan jawaabin hadalkaasi ama qoraalkaasi kasoo baxay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ee xiriirka ugu jireen wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Si kasta oo ahaataba, waxaa guud ahaanba heshiiskaasi ama ka hor imaatinkaasi wasaaradda maaliyadda horboodaya maamulka Puntland, kaasi oo u muuqda in xilligan uu bilaabay olola ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana taasi ay muujinaysaa inuu mar kale soo laabtay khilaaf weyn oo u dhexeeya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka, waxaana taasi ay dad fara badan u fasirteen in ay barbilow u tahay in maamul goboleedyada dalka ay mar kale laga yaabo inay ka hor imaadaan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulka Puntland iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasiya waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe, kuwaasi oo ilaa iyo hadda waxay kusoo dhammaadeen aan la garanayn waxa guud ahaanba faahfaahinana aynay ka bixinin xukuumadda federaalka iyo weliba maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen wadahadalkii u dhexeeyay Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana magaalada Garowe loogu ballansan yahay inuu dhaco shir ay kasoo wada qaybgeli doonaan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kulankaasi oo ilaa iyo haddaan la caddeyn waqtiga uu dhici doono. Akhyaarta Ashraf Tole Hawda nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.